كسو دواذا سوم تي في سوماليا فضلا تاغيري وحي نو تهي ديرغلين سبسكرايب ساس كانالكا شير غري لايك شار فيديو غا مهاد سني بسم الله الرحمن الرحيم داوود يا الحلقات نغا داونيسان وسوم تي في سوماليا كسو دواذا برنامج غار او كسابسن سفر غابن او ان كسو عادي انيغي حاسكا ودنك نيروبي هلكان وا غوريجيني لندن ومالنتي ان سو بخيناي ان سو دوفيناي نيروبي مرك وحياله بدن ان ربا انان ايدي لو وداغو مهمه او كسابسن سفركا وحياله ان كسو اركي ان قفتن وحاسكي ما شاء الله ان هلكان وا البوركي ايان ايماني البوركان جيتويك ايربورت يلا بابولتان وحا لوو تلغاي ددكا disable kaan oo dadka xanuunsan in lagu caawiyo lagu qaado haddii elbow joogtid sidaas ugu faa'iideysan kartaa diyaaradaasan soo raacnay Masha Allah Saudi Arabian Airline waa diyaarad weyn waxyaali aan ku arkay ajeebka ah waxa kamid ah dadka hostage markay cuntada ku siinayaan salado iyo dambiilo ay ku wadaan cuntada diyaarada kale aan raacay saas maahan diyaarada kale gate trolley ah ee cunada ku riixayaan staffka kuwan waxa way salada ay ku wataan cuntada oo arki doontaan waa inta saad diyaarad gudheed diyaarad hawada soo gashay ma sha Allah gudduu airport ka soo doolnay halkan waa London wili hawada la dhanaan ku jirnaa aad iyo aad bay u qorqoran tahay ma sha Allah muddo waxaan ugu qaadatay ilaa 8 hours 9 hours inaan ku soo gaarno Nairobi markaan gudduu airport London ka soo doolnay ma sha Allah saad u jeedan muddo kadib markaan hawada ku jirnaa halkaan aan u jeedan waa Jidda Saudi Arabia aan ku soo deganay oo transit ku aan habeen waay ma sha Allah diyaarad gudheeda inta sawata waxyaalo ajeebka aan arkay kamid tahay hostel salade ku walaan unta iyo snack ay ku siinayaan saas waay diyaarada ka ma aragteen ama leh trolley lagu beehaa unta wax igu cusub ee ajeeb ah diyaaradan diyaarad service kida aad u fiican yahay waa ومارك تاي ما شاء الله مركا سفي عن سفر كيني آد بو قرح بدنا واكو انجوي قريني وانكونا بد إماني أني حاسك ما شاء الله إذا أبا نغو مهدين يا هل كان وا نيروبي ويلكم تو نيروبي نيروبي ساني وقرح بدنا تاي ما شاء الله نيروبي واركنا guys beautiful city واي هدي ولي قان نيروبي صوبو عن صوبو قمر برغان إماني ما شاء الله هل كان وحافظ دان دقنا home is sweet ما شاء الله guru weyn waaya cheap ah ruux badan ma sha Allah aad u qaali weey gurigan marka jaranjarna waa leeyahay oo jaranjarta isticmaali kartaa hada hoos imaatidna wish u leeyahay to lift you leeyahay wish ka sa soo raaysa tani afka dabaq waaye Soomaaliyan iska leh ma sha Allah waa guri nadiif ah guri leh shaqaale leh halkan waa gurigeegi marka imaane faaduma soo dhaweys ma sha Allah asha special nonsense soo jeedan galabtiina waxaan nalo sameeyay snacks, sambuus, mandazi, spaz, abitaan si fiican aan ugu enjoy gareen si fiican aan ugu soo dhaweeyay guri masha Allah ilmeen la kulanay aad iyo aad aan ugaan Nairobi waa meel aad u qurux badan guys inaad soo booqataan isku dayo waa taasaa quruxdaas ee leedahay townkan deganna anaga this is the town in Nairobi habeen markay noqoto ma taas guys video ga dad ka share like that Thank you.